madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa arbacadii sheegay in habdhaqanka armaaniya ee ku aadan azerbaijan uu yahay mid aan la aqbali karin islamarkaana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn kadib maalmo ay dagaal iskaga hor yimaadeen labada dal ee dariska ah waxaan u aragnaa inay tahay waxaan la aqbali karin in xaaladda dhacday ay sabab u tahay jabinta armaaniya ay ku xadgudbeen heshiiskii la gaaray kadib dagaalkii 2020 ee azerbaijan ay ku guuleysatay ay erdogan ka sheegay isu soo baxyo ka dhacay caasimada turkiga ee ankara armaaniya iyo azerbaijan oo 10 sano isku khilaafsan deegaanka nagorna ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu bilaabay isku dhacyo xuduudeed oo ka dhacay gelinka dambe isniinta waxaa rajaynaya armaaniya ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo laabato wadada qaldan aynu waqtigeeda iyo xooggeeda u isticmaasho xoojinta nabadda ayuu sii raaciyay erdogan waxay dabeecaddani u horseedi doontaa cawaaqib xumo dhinaca armaaniya taasoo oon keliya buuxin shuruudihii heshiiskii la saxeexay laakiin sidoo kale muujinaysa dabeecad dagaal oo joogtaha ayuu yidhi erdogan isku dhacyadan ka dhacay isgoysyada laisaga kala tallaabo yurub aasiya iyo bariga dhexe ayaa soo jiidan kara quwado waaweyn sida ruushka iyo turkiga iyadoo khatar gelinaysa dhuumaha keena galbeedka saliidda iyo gaaska erdogan iyo madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa ka wada hadli doona dagaaladii ugu dambeeyey marka ay ku kulmaan magaalada samarkan ee usbaakistan dabayaaqada 7 todobaadkan sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan turkiga mune maxamuud saqadhi bulsha tv